KNN. waa maalin sabti ah taariikhduna waa 20ka bisha November sanadka 2022. waa maalinta 324 ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 41 cisha hadii Allah awood la raali ka noqdo. dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah maanta oo kale sanadkii 2006 maxkamadii Islaamka ayaa bando dhowr cisho oo saarnaa ka qaaday magaalada Muqdisho. maanta oo kale sanadkii 2019 waxaa lagu dilay gudaha xerada xalane ee magaalada Muqdisho Allahu naxariiste Elmas Elman oo uu dhalay Allahu naxariiste injineer Elman oo waxbarashada iyo nabadda Soomaaliya u ololeyn jiray. maanta oo kale sanadkii 1995 Suumbi Dos Balmario oo muddo 100 sano ah xukumayay dalka Brazil ayaa la dilay. maanta oo kale sanadkii 1914 dowladda xilligaas ee dalka Bulgaria ayaa sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay dagaalkii koowaad ee adduunka oo waagaa socday. maanta oo kale sanadkii 1943 ciidamo Mareykana ayaa ku duulay jasiirada ku yaala dalka Jabaan. maanta oo kale sanadkii 1945 maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ayaa waxaa la horgeeyay 24 xubnood oo ka tirsanaa dowladdii Naasiga ee Jarmalka. maanta oo kale sanadkii 1962 dowladdii Soofiyeedka ayaa gantaalaheedii difaaca ka rartay dalka Kuuba, taasoo soo gabagabaysay xiisadii Kuuba ka jirtay waagaas. maanta oo kale sanadkii 1977 madaxweynihii xilligaas ee dalka Masar Anwar Sadaad ayaa ka hor hadlay kulan uu lahaa baarlamaanka xilligaas ee Yuhuudda. Anwar wuxuu noqday madaxweynihii carbeeda ugu horeeyey ee Israa'iil taga. maanta oo kale sanadkii 1988 dowladii xilligaas ka jiray dalalka Shiinaha iyo Masar ayaa ku dhawaaqay dowladnimada dalka Falastiin. maanta oo kale sanadkii 1998 ururka Taalibaan ayaa ku dhawaaqay inay magangelyo siiyeen hogaamiyihii la dilay ee ururka Alqaacida Usaama bin Laden oo waagaas Mareykanku raadinayay. waa taa dhegeystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa nagayntaa.